السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن معلوم عن أوناكسن سوردو هذا إن كل سوردو إن هنا بين كوني كونسومر سبورت جران إن إلكترونيك سيشن وحوي إن تريرين أولوغو تلقالي إن أولدق مدى هنا بين كوني أولوغو تلقاشي ددك أديك إن ليرا هذو كونسومر سبورت جران كفاية ديستا كونسومر سبورت جران وحوي هاي قدال بانك شي قدونا لكن وحاوي هذا مركن تلابدي اوغو هرريسي اي اي اسكو ديوان قلين لهايد سي ادوغا قيب قادتو اود اوغا فايدي ستو وحان ديوان قلينا دمان دادكا سو حادرا امكا سو قيب قلا ان اني كا فايدي ستان اديگن سي آن اوغو هاينو ديوان كا اما ريكورد كا او ريكو ايون او تراغ رينو او آن او اوغانو انتقف اي كا سو قيب قشي ee ka faa'iideysanayaan programkan aanay ku helaan shahaado ama credit ah in aanay mar labaad dib ugu noqon hadii ay rabaan adeega inay isticmaalaan. In fadlan buuxi in dhammaan warqadaha oo diiwaangelinta ee lagu siiyay adiga oo soo raacinaya hadii aad wax su'aalo qabto oo la xidhiidha programkan ama warbixin kale oo aad u baahan tahay in laga caawiyo. Waxaa jira shan qof oo shaqaalaha ah Hennepin County Consumer Support Grant ah. Shanta qof ee shaqaalaha ah waxay maamulaan oo ay korka ka eegaan oo ay bixiyaan adeegyada uu programkan yahay. Dadka ka kooban ee adeegaasi ka faa'iideystaan waxay dhan yihiin 650 case ama qof. Sida la noola soo xiriirayo ama qaabka la noola soo xiriirayo waxa ay ku qoran tahay warqadaha registration-ka ama diiwaangelinta ee la idin siiyay. Taas oo ay ku jirto ama uu ku jiro telefoon nambarka, fax nambarka iyo ciwaanka emailka la nagala soo xiriirayo. Waxaan door bidnaa ama in jecelahay inaad noola soo xiriirto qaabka emailka isaga oo ka fudud kana dhaqso badan si deggan oo degdeg ah oo hufana lagugu soo jawaabi doono emailkaasi. Waad mahadsan tihiin. Minnesota Department of Human Services waaxda oo la shaqeynta dadweynaha ama waxyaabaha caafimaadka la xiriira ma ogola haddii aad ka qayb tahay dadka maaragtay qodobada aan soo sheegi doono ku jira in aad ka faa'iideysato adeegan loo yaqaano Consumer Support Grant-ka. Dadkaasi maxaa dhacay marka hore ayaa waxay sameeyeen waxyaabo qalada ama misuse ah ama si qalada ay u isticmaaleen adeegyada caawimaadka ah ee ay dawladu ku caawiso dadka. Dadkaasi waxay isticmaali karaan kariya hal isbitaal, hal farmasi iyo hal dhakhtar si loola socdo dhaqdhaqaaqyadooda. Marka haddii aad ka mid tahay dadkaasi misuse-ka ku sameeyey ama waxa loo yaqaano fraud-ka ku sameeyay marka hore adeegyada ay dawladu bixiso ee ay dadka ku caawiso, xaq uma yeelan kartid in aad ka faa'iideysato programkan. Haddaba muxuu yahay programkan loo yaqaano Consumer Support Grant? Waxa weeye waa program ama waa adeeg ku ogolaanayo inaad beddelasho ama doorashooyin adigu aad leedahay aad samayso. Sida tusaale ahaan, qofka haddii uu xaq u yeesho BCA-da ama home health care-ka aid-ka ama private duty nursing dadka loo yaqaano qof oo kalkaaliso adiga si gaara kuula joogaysa, waxaad ku bedelan kartaa haddii uu qofku xaq u yeesho inuu programkan ka faa'iideysan karo kharashkii ay BCA-du ku siin lahayd inaad ku bedelato isticmaalka Consumer Support Grant-ka. Sideed u bedelanaysaa marka? Boqolkiiba konton lacagta aad BCA-da ku qaadan lahayd way ka yar tahay lacagta Consumer Support Grant-ku. Waxay u dhigantaa barkeed ama qayb ka mid ah in half. Laakiin qofku wuxuu xaq u leeyahay doorashooyin ama choices uu ku beddesho
sida u rabo inuu u isticmaalo ama sarfi siyo adeegyo u dhiqalma qofka baahidiisa la kulanka baahidiisa u ku bedesho. Sidee baa kharashka loo go'aamiyaa marka? Kharashka waxaa loo go'aamiyaa state-ka ayaa soo go'aamiya, waana kharash billa ah oo bishii hal mar intii aad ku qalmaysay marka la qiimeeyo ama la calculate gareeyo ayaa lagu sheegayaa state-ku sheegayaa kadibna saasaad ku isticmaali kartaa. Marka waxaa loo baahan yahay haddii aad xaq u yeelato programka oo aad BCA ku jirto ama home health care aad ku jirto, labadaasi midka aad ku jirto waad joojinaysaa si aad ugu bedelato oo aad uga faa'iidaysato mashruucan ama programkan loo yaqaano consumer support grantka. Labadooda hal mar la iskuma qaadan karo. Mid ayaad qaadanaysaa waa doorasho aad ku bedelanayso saacadihii BCA-ga aad ku bedelayso consumer support grantka. Mar labaad, maxay tahay faa'iidada ku jirtaa marka CSG-ga? Arrinta ugu weyn ee ay faamiliyadu ku doortaan programkan waxa weeye doorashada ama doorashooyinka ama choice-ka. Qofka waalidka ah in uu u shaqeyn karo qofka service-kan ama adeegan helaya, ama qofka xaaskiisa ama ilmihiisa ama family members-ku ay u shaqeyn karaan qofkan. Dadka faamiliga ah, qoysasku sida odayga iyo islaanta isqaba ay isku shaqeyn karaan hooyada ama aabuhu iyo u shaqeyn karaan ilmahooda. Taas ayaa dadka sababaha ugu waaweyn ee ay ku doortaan qoysasku ka mid ah. Haddii aad heli weydo qof u qalma inuu baahidaada la kulmo, uu adeegan kuu sameeyo, uu qofka u shaqeeyo, adiga ayaa waxaad xaq u leedahay in aad u shaqeyso qof. Kaba soo qaad waalidku shaqo kale haddii uu hayo, uu rabo inuu awna ilmaha ama qofka adeega helaya aanu u shaqeynin laakiin uu waayo, waxay xaq ku siinaysaa inaad doorashooyin aad samayso. Waxa kale oo faamiligu xama qoysku xaq u leeyihiin in ay shaqaaleysiiyaan qofka ay iyagu rabaan ee ay ku kalsoon yihiin, ay jecel yihiin. Waxa kale oo programkani xaq ku siinayaa oo aanad programyadii aynu hore u soo sheegnay sida BCA-da aanu ku jirin waxyaabo la yiraahdo goods and services, waxyaabo maaragtay aad ku iibsan karto sida waxyaabo qofka baahidiisa la kulmaya ay ka mid tahay sida bicycle-ka oo kale, baaskiilka loo yaqaano, adaptive swimming-ka loo yaqaano, ama maahine dabaal ama maaragtay adeegyo kale oo qofka u qalma. Qofka markaas raba inuu programkan ka faa'iidaysto wuxuu siiyaa doorashooyin ama bedelasho wixii uu u baahan yahay ah. Wax kasta ama adeeg kasta oo programkan aad uga faa'iidaysanaysaana waa in uu ku xidhnaadaa ama khuseeyaa ama si gaara ula xidhiidhaa qofka disability-giisa iyo baahidiisa si loo daboolo baahidaasi ama looga caawiyo. Haddaba maxay tahay shuruudaha laga rabo ama qodobada laga rabo qofku inuu la kulmo uu buuxiyo shuruudaha uu buuxiyo si uu adeegan uga faa'iidaysto? Kow, waa inuu qofku degan yahay degmada Hennepin County. 78 county ee ay ka kooban tahay state-ka Minnesota, 40 ka mid ayaa adeegan bixiya. Laakiin dhammaan 7 county ee ku wareegsan Minneapolis iyo St. Paul iyo hareerahooda way bixiyaan, sida countiga Ramsey County, Hennepin County, Dakota County, Scott County, Carver County, Anoka County, Washington County. Waxa kale oo bixiya adeegan degmada iyadana loo yaqaano Stearns County oo ay St. Cloud ku jirto. Marka haddii aad rabto inaad isticmaasho oo degan tahay adeegan, marka aad isticmaalaysay aad Hennepin County deganayd oo aad u guurto degmo kale
oo aan bixinin adeegan CSG-ga. Maxay noqonaysaa arintu? Labo. Mar waxa weeye inuu kawnigu sii hayo uu hinabiin kawni sii hayo inta la helayo kawni kale oo qaata ama ugu dhow meesha aad u guurtay, degmada cusub kawniga cusub aad u guurtay. Haddii uu leeyahayna laba bilood lixdan cisho gudaheed ayuu hinabiin kawni sii haynayaa kayskaaga, kadibna wuxuu u wareejinayaa degmada cusub aad u guurtay. Haddii ayna bixininna meesha kuugu dhow, degmada kale ee kuugu dhow baa lagugu wareejinayaa ama hinabiin kawni baa weli sii haynaya inta hal kale laga gaaray. Mar labaad, qofku waa in uu xaq u leeyahay kaarka caafimaadka ee loo yaqaano medical assistant. Haddii kale oo aad isagana ku jirto MA enroll prepaid medical assistant programs-ka kuwa loo yaqaano, xaq ayaad u leedahay isagana inaad ka faa'iidaysato. Programyada waxaa soo gala kaarasha caafimaadada ee kala duwan sida UCare-ka, Blue Cross Blue Shield ama Health Partners ama Medicare ha noqotee, laga bilaabo sanadkii inaga tegay kowdiisii 2019-ka. Dadka kaarasha ku jira iyaguna waxay xaq u leeyihiin inay CSG-ga ka faa'iidaystaan. Qofka CSG xaq uma yeelanayo haddii uu helayo oo ama hadda isticmaalayo adeegyada sida MA Home Care-ka oo kale, Wafer Services-ka loo yaqaano ama County-Based Respite-ka. Programyadaasi waxay yihiin qofku haddii uu wafer ku jiro ama uu BCA qaadanayo ama uu county-based respite nasnimaha qofka laga nasiyo qofka uu qaadanayo uu hadda isticmaalayo, waa inuu horta programka xidhaa si uu CSG-ga ugu soo wareego. Laakiin labo adeeg oo caafimaad mar wada qaadan kartid, adoo BCA qaadanaya CSG-na ma qaadan kartid, adoo wafer qaadanayana CSG ma qaadan kartid. Marka waa inaad mid aad doorato ood hal mid isugu wareegto. Waxaan weli ku guda jirnaa shuruudaha ama qodobada laga rabo qofka si uu xaq ugu yeesho programkan ama uga faa'iidaysto. Marka, qofku waa in uu awoodi karo inuu iibsado ama uu isticmaalo consumer support grant-ka oo uu mas'uuliyadda qaadi karo. Kaba soo qaad qof baa isagu service-ka helaya ama qofkaasi wuu awoodaa inuu wato, ama maahine waalidkii ka mas'uulka ahaa ama qofka guardian-ka sida loo yaqaano qofka mas'uulka ah responsible body-gu waa inuu awoodaa inuu arrinkan wadi karo, uu adeegani ka isfaa'iideysan karo sida loogu talagalay. Ta ku xigta, qofku waa inuu la kulmaa institutional level of care, macnaheedu waxa weeye waa inuu ka badan yahay baahidiisu ka badan tahay baahida qofka caadiga ah oo kale. Kaba soo qaad ama uu leeyahay functional limitation, awna maamulka xagga maamulkii iyo maaraynta uu maskaxdiisii ayna ku filayn inuu wax maamuli karo, ama physically aanu jir ahaan awoodi u lahayn oo curiyaan u yahay, ama maahine uu yahay xaggii caqliyan maskaxiyan ahaan uuna wixii u maamuli karin. Qofkaasi waa inuu haystaa qof caawin kara oo programkan mas'uul uga noqda si loo siiyo caawimaad joogto ah oon kala go' lahayn. Qofku waa inuu degan yahay oo kale natural home setting waxa loo yaqaano, waa inuuna sida ama xabsi oo kale ku jirin ama uuna ku jirin meel foster care ama meelaha dadka lagu xanaaneeyo, waa inuu guri ama isagu leeyahay ama waalidkiisa uu kula nool yahay ama ehelka kula nool yahay ama qof kalooba mas'uul looga dhigay uu kula nool yahay, ayna ahayn meel oo licensed in ah oo state-ka ka rajiskareysan oo sida meelaha dadka lagu hayo oo kale aanay ahayn. Marka taasi haddii uu intaasoo shuruudood qofku la kulmo, shuruudahana aad buuxiso, waxaad xaq u leedahay inaad ka faa'iidaysato adeegan loo yaqaano. Maxay tahay marka kharashyada la ogol yahay in uu qofkan programkan isticmaalaya uu kaga faa'iidaysto? Waxyaabo la ogol yahay oo aad ku iibsan karto iyo waxyaabo aan la ogolayn baa jira. Kow, qofka helaya adeegan consumer support plan clear uunba kharashkan isticmaali kara oo ka faa'iidaysan kara. Waa inuu toos ula xiriiraa qofka awoodiisa ama dhinashaha awoodiisa ama waxa loo yaqaano disability-ga,
نعم وحن وح لحرير وإنو يهي حالة ديسة إن قفكن إن إساقة أكاركا وإن خرشكاسي وكهور إستاغ يقفكا إن أو guriga kala ka baxo kaba soo qaad qofka gurigi waa lagu hayn kari waaye awoodi ba ka badatay baahidiisi ba ka badatay sida nursing home oo kale in la geeyo waxa lagaga hortagaya oo in gurigi qofkii ka baxo oo meel kale lagu hayo waxa lagaga hortagaya in kharashkan la siiyo oo kharashkan ka hor istaago oo ka difaaco inuu baahidiisa la kulmo oo guriga u degan yahay kula kulmo kharashkan markaad wax ku iibsanayso waa in aanay agency kale ama qayb wax kale oo dowladda ka mid ayna kharashkan bixin kaba soo qaad hal shay oo kaarka caafimaadku bixiyo kuma iibsan kartid lacagta CSG-ga inaad ku iibsato waa inaad horta kaarka caafimaadka aad ka codsataa inay kaa bixiyaan marka hadii kaarka caafimaadku kaba soo qaad dadka xidho oo kala dheebarko kale hadii uu maaragtay kaarka caafimaadku bixinayo lacagta CSG-ga kuma isticmaali kartid waa inaad kaarka caafimaadka ku bixisaa waa in uu ka sarreeyo uu ka koreeyo qofka aan disability qabin waxyaabaha uu isticmaali karaa nacam baahida qofkan kharashkan sababta uu ugu iibsanayaa waa inay tahay wixii ka sarreeya ee ka koreeya qofka caadiga wuxuu isticmaalo macnuhu waxa weeye waa inuu baahida qofka la xidhiidhaa sababta keentay inuu qofkani kharashkan u baahdaa waa inay disability-ga ahaado waa inuu ahaadaa kharash caqligal ah oo halkii aad ku heli lahayd shayga $10 inaanad shay $100 iibsan mar walba lacagta waa inaad wax oo kharashka caqligal ah oo macquul ah aad ku iibsataa oon ka sarreynin meeshii loogu talagalay sida tusaale ahaan oo kale waxyaabaha waxbarashada la xidhiidha laguma iibsan karo waxyaabo maaragtay oo iskuulku mas-uulka yahay laguma iibsan karo shay oo waalidku ay ilmaha caafimaad qaba ama ilmaha disability-ga qaba shay ay u wada iibin lahaayeen oo nacam xaq u wada yeelanayaan sida cunto oo kale cunto caadiya ilmo kasta waa waalidka mas-uuliyaddiisa weeye inuu ilmihiisa quudiyo marka waa inuuna shaygani ahaan aad ku iibsanayso shay oo mas-uuliyadda ama waalidka ama qofka mas-uulka ah soo hoos kalay ahayn waa inayna waxbarashada la xidhiidhin waxbarashada Department of Education baa ka mas-uul ah wasaaradda waxbarashada waa in ma aragtay qofku uuna ma aragtay kharashkii si aan caqligal ahayn iskaga isticmaalin uu u isticmaalo wixii oo baahida qofka la xidhiidha oo wax lacagta u qalma oo caqligal ana uu ku isticmaalo marka waxaynu ku soo gudu jirnay in kharashaadka sida aad u isticmaalayso waxyaabaha lagu ogol yahay adeegan inaad ku iibsan karto iyo waxyaabaha aanad ku iibsan karin tusaale ahaan dadka oo gluten free-ga cuntada ah isticmaala waxa la ogol yahay inay ku iibsadaan laakiin waa in dhakhtar soo caddeeyaa inuu qofkan ama lactose ama gluten free u yahay ama mahina waxyaabo kale uu xasaasiyad ka qaado marka dhakhtarku waa inuu u soo qoraa warqadda sida dawada marka la qorayo kale prescription inuu keeno qofku waxyaabaha aqalka nagu nadiifiyo nadaafadda iyo waxaasoo kale laguma iibsan karo gaadhigaaga hawshiisa wixii kaaga baxaysa ama maaragtay gaas ha noqoto ama hawl kaleba ha noqotena laguma isticmaali karo wax kasta oo aad iibsanaysana qofka keliya haata ee adeega helaya uunbaa iibsan kara oo adeega isticmaali kara maaha in qoyska inta kale dadka kale ay la xidhiidhi karaan kadibna lacagta haddii aad iibsato waxaad kala xidhiidhi kartaa qolada sida bangiga oo kale lacagta ku haysa FMS-ka loo yaqaano inay kaa caawiyaan sida lacagtaasi dib lagugu soo celin doono ama sida loo bixinayo wixii faahfaahina iyagaad kala xidhiidhaysaa xagga transportation-ka ama gawaarida ama maaragtay
برغرام كل عتي سو استعمال كرتيد واحد استعمال كرتا امنت اما ميديكال اسيستنت با يا العقته مايليج اهان كو حسابني سقيسسك هدي اد بلمو اما دكتور اما تربي اد وباهنتها ان لو جيو تاسنا ان كما ايبسن كرتيد ان خرش كلاغاسيو ان سي اس جي ان جرانك halkana waxaan xogaa sharxi doonaa share services-ka share services-ku waxa weeye in qofkan adeega in CSG-ga qaata in waxa la islaheyn karaa ama la islaxnaaneyn karaa hal mar qura ama hal meel lagu wada hayn karaa oo uu state-ku u gol yahay ilaa 3 qof ugu badnaan in marka aad balanka qoreyso waa inaad ku soo cadeyso saacada ساعدها الإصلاح هنا يرقفك أنت اللي عقتي سطهي وحنا ترى فوق مجارة أو أنت أكو سابسن أو إن تسوب حسه لجارة أو دي إتش كا نمبر كيس أما قدر كيس نوي هاي لح لح صدح صدح دا أما دي ولح لح صدح صدح دي أما دا أو شير سيرفيس أجريمنت اللي يراه ذو إصلاح هينتا أما إصلاح نانينتا دادك حال مر لو وضا قيب سيغا شقالها أي وضا قيب سانيا كب السوقات قف باد قرقا غكو هايسا قف سرفيس كن إن محالا يراه دا هلي يي أما كفا إيدي سينين قرقا غاد كو هايسا لابا قفو كلا قرقا واد كيني كرتا أود كو هايسا إلا صدح قف با لو أقولي هاي وانا إنا تسو بحسو سلغوغو أقول هادو إنت سوقف هل مر ودا حنانين كرتو إن فوم كاس أجار كا إن دت كمر كا إن سيرفيس كشير قرينا يا أما هل مر لو ودا حينا يو وإن أي استعمالان أو كود الديوان قل شيء هين هل إن إف إم إس كوا حلو يقانو ما قلو ذكر يدون السيرفيس كا إن كوسينا يسا إكا عاونا يسا ee sheegaga ku qoreysa ee iyadana aan ka hadli doono waa in aad hal meel ay wada isticmaalaan dadkaasi si loo ogaado saacadaha waqtiga iyo saacada qiyaaska aad isticmaalayso halkana waxaan waxoogaa ka hadli doonaa in baby parents ka in of minor ama in qofka oo xaasaska isqaba ilmaha ka yar da'diisu ay ka yar tahay 18 sano ayaa waxa loo yaqaan minor hadii marka qofka service kan adeegan helaya u yahay qof 18 sano ka yar ama labadii qof ee isqabay xaaski sida odagii iyo islaanti mid ahaan la isku shaqeynayo CSG-ga kharashka aad ka qaadanayso waxa loo qiimeeyaa inay tahay earned income macnaheedu waxa weeye waa lacag aad shaqaysatay lacagtaasi kaba soo qaad saacada ayaad ku qornayd qofkan oo u shaqeysay oo in CSG-ga aad isticmaalaysay lacagta ka soo gasha ama maalinta ka soo gasha kharashka ka soo gala waa income buu ku xisaabsan yahay wuxuuna in effect garayn karaa oo lagu tirinaya hadii aad helaysay in income based program sida maaragtay qofka maaragtay cuntada laga caawinayo ama guriga laga caawinayo lacagtan waa lacag lagu tirin doono waana kharash ku soo galay waa lacag aad soo shaqeysatay oo income ku soo galay ayay u qiyaasanta qofka in saacadaha in qofku haynayo ama u tay xanaaneynayo staffinka waa inuu halka qof ee serviceka helaya directly ugu shaqeeyo qofkaas uun bayna maxaa la yiraahdaa in saacadihiisa loo tirinaya ta kale haddii aad u shaqeynayso oo aad xanaaneynayso ilmo ka yar 18 sano ama odayga iyo islaanka mid uu qabo disability oo mid ahaan loo shaqeynayo qoyskaasi kama shaqeyn karaan 4 saacadood in ka badan weegi ma shaqeyn karaan 4 saac baa ugu badnaan uu qofkaasi shaqeyn kara lacagta ugu sareysa ee maximum rate-ka ee loo ogol yahayna waa inay waxay u dhigantaa state home care ka saacadaha inta uu u qiyaasay uu ku bixiyo
$17 iyo 18 cent 1780 $17 iyo 18 cent lacagtaas lacag ka badan saacadii ma qaadan kartid inta badan dadku 13 14 15 16 meelahaas qaataan laakiin halka ugu sareysa ee gaari kartaa waxa weeye $17 iyo 18 cent waxaan halkan waxooga ku sharxi doonaa waxyaabaha benefitka ama faa'iidooyinka labada qof ee maareeyay qofka family-ga u shaqeynaya ama ilmaha noqoto ama labada qof ee isqaba midkood ha loo shaqeynayo in waxyaabaha in faa'iidooyinka ugu jira oo kale ayaan ka hadli doonaa in isbeddelka ku yimid bishii 7aad ee sanadkii ina soo dhaafay in 2019 bishii 7aad kowdeedii waxa la basgareeyay in qofka 3.1 boqolkiiba uu helayo kor u qaadis oo benefitka ah ama faa'iidada ah qofka qof ilmo 18 ka yar u shaqeynaya ama labada qof ee isqaba ee family-ga isku shaqeynaya waxay heli karaan BTO ama lacag oo fasaxa oo aad meel dhiganayso ilaa laga gaaro $17 iyo 26 centi macnaheedu waxa weeye haddii aad rabto waad iska deyn kartaa waxaad oran marka aad saxiixayso waxaad oran kartaa ma rabo inaan maaragta BTO ama maaragta work compensation ka wax la yiro loo yaqaano saxiixo marka u horeysa ama social security oo kale aad tidhaahdo yaan la iga goynin haddii aad markaa aad saxiixdo inaad BTO hesho ama hadhow fasax hesho waxaad heli lacagta aad qaadan kartaa waa $17 iyo 16 cent haddii aad laakiin tidhaahdo without BTO ama BTO-ga ma rabo in la iga gooyo ama la ii dhigo ilaa $17 18 centi halka u sarreysa ayaad gaari kartaa marka markay ku jirtana waxoogaa bay ka yar hooseysaa marka aanay ku jirina halka u sarreeya benefit kointa marka macnaheedu waxa weeye halkan waxayna tusaysaa inuu qofka family-ga isku shaqeynaya sida ilmaha ama labada xaaska isqaba odaygii islaanta ay xaq u leeyihiin inayna iska jarin benefitka iyo inay iska jaraan labadaba marka u horeysa ee saxiixayso marka waxa weeye haddaba sidee bay ku timaadaa kharashka budgetka sidee baa loo qiyaasaa waxaa loo qiyaasaa sanadkii hal mar ayaa qofka qiimeyn lagu sameynayaa in annual assessment ayaa loo sameynayaa hal mar ayaa la qiyaasayaa halka mar ayaa qiyaasta waxay ku siinaysaa in xaqa inta uu qofku xaq u leeyahay kadib CSG budgetku wuxuu ku xidhiidhsan yahay uu kula xidhiidhaa qiyaastii assessment-iga ahayd ama qiimeyntii xagga caafimaadka ahayd ee qofka lagu sameeyay ayaa waxaa loo bedelayaa home care rating wax la yiraahdo home care rating-ku waxa weeye qiyaasta ay soo saarto assessment-igaasi baa waxaa lagu bedelayaa numbers numberkaasi ayaa wuxuu soo saarayaa inta uu xaq qofku u yeelanayo bishii CSG ahaan marka loo qiyaaso imisa ayay noqonaysaa ma 900 bay noqonaysaa ma 1200 bay noqonaysaa ma 800 bay noqonaysaa nambarka lacagta ka turjumaya wuxuu la xidhiidhaa qiimeynta hal mar qofkii assessment-iga lagu sameynayo Hennepin County-na wuxuu isaguna charge gareynayaa uu kugu dalacayaa boqolkiiba 5 wax administration fee la yiraahdo lacagta maamulka ayuu isagu dalacayaa marka lacagtaasina waxay la xidhiidhaa lacagta kharashka bishii loo qiimeeyay waxay ka soo wada baxayaan CSG budgetka ama lacagta miisaaniyadda sanadka loogu talagalay miisaaniyadda loo dejiyay ayay ka soo baxaysaa lacag dheeraad oo qofka waalidka gaar looga qaadayo ma ahan haddaba maxay tahay in financial management services ka agency-gan loo yaqaan muxuu yahay waxa weeye waa agency oo la rabo in uu ka caawiyo xagga maamulka lacagta waxyaabaha la xidhiidha sida payroll-ka oo kale waxyaabaha kharashaadka baxaya sidii loo dejinayo miisaaniyadda sanadkii inta ku baxaysa shaqaale ahaan ama ku baxaysa maamul ahaan
amma ma hine in kuba xayso uxi aynu kaswa hadal le gudisan serfisiski haddu qofku u bahay hay inu uxiyaba kale u iibsido sida in maaragte dabaasha uxiyaba ha kale la xidira amma haddu uxiyaba kale u bahay hay amma special diet ka untadi aynu kaswa hadal le waxa sordan ayu maamul guud ahaan ayu kula dejinaya u ilaalinaya jeega gibe bishii ku soo qorayaan in iyaga ayaa time sheetki loo celinaya waxay ku seenayaan oo kale ay ka caawinayaan sidii uu aad ula socon lahayd kolba lacagtaada budgetka miisaaniyadda aad haysato halka ay marayso kharashinta ka baxday iyo inta kuu taala inta hadhay sidee baa loo bixiyaa markaas oo kale ka caawinayaan waxyaabaha gurisan serviceska haddii ayna maaragtay meel license service ayna isticmaalaynin meel loogu talagalay oo lagu bixiyo serviceskaasi iyagana way ka caawinayaan waxay kaloo ka caawinayaan waxyaabihii uu kambaliga shaqaalaysiinta uu dadka ka caawinayay oo la xiriira adiga ahaan wixii aynu kasoo hadalay ama benefit ha noqoto lacagtii fasaxyada ahaa ha noqoto ama qiimeynta lacagta ha noqoto ama kharashaadka baxaya iyo kuwii soo galay oo dhan ka baxaya ha noqoto waana in aad khasab in aad agency doorato si aad xaq ugu yeelato inaad programkan isdiiwaangeliso ood ka faa'iidaysato adeega CSG. Haddaba financial management saboorka riidka lacagta ay iyagu fiida ay kaa qaadanayaan inta ay bishii ku charge gareynayaan ama ay adiga kaa goosanayaan kharashkan ka goosanayaan waxay ku kala duwan tahay waxyaabo qaar in lacag gaar ayay charge gareeyaan ama ay kugu soo dalacayaan lacagta waa inaad marka aad dooranayso aad kala hadasho inta ay bishii kaa qaadanayaan differentku muxuu yahay maxay ku kala duwan yihiin bishii imisay charge gareeyaan paycheck hadday ku qoraan imisay kaa qaadanayaan muxuu yahay boqolkiiba miisaaniyadda waxay ka goosanayaan budgetka ay kala baxayaan waa inaad marka adigu doorato ood hesho agency-ga kuugu fiican ee baahidaada la kulmi kara eed adigu kharashkiisa aad istiraahdo kan ayaa kuu fiican ood awoodi kartaa annaga hanabeen kowni ahaan kuuma doorayno adiga ayay mas-uuliyaddaada tahay inaad soo doorato agency-ga adigu kuu qalma inuu baahidaada la kulmo marka aad warqadaha lagu siiyey aad review garayso ama aad eegto eed akhrido waxaa kale oo jira agency-yo ama shakhsiyaad kale oo sabor balaanaris loo yaqaano oo kaa caawinaya sida loo qoro balaanka haddii aad u baahan tahay in caawimaad dheeraada lagaa siiyo sida loo qorayo balaanka ayaad isticmaali kartaa waa inaad xaqiijisaa fiida ama lacagta ay kaa qaadanayaan waayo way kala duwan tahay lacagta ay kuugu qoraan balaanka ay kaaga caawiyeen inay kula dejiyaan balaanka ay kula qoraana waxay toos uga soo baxaysaa kharashka CSG-ga ama budgetka miisaaniyadda CSG-ga haddii aad isticmaasho support planner services ood qof oo kuu qoray ama kaa caawiyey kadibna aad go'aansato inaanad hore ugu sii soconin inaad programkan ama adeegan aad ka faa'iidaysato lacagta laguugu qoray adiga ayaa ka mas-uula oo jeebkaaga ka bixinaya macnaheedu waxa weeye waxaa lagu qoray balaankii laakiin waad joojisay inaad balaankii hore ugu sii socoto taa macnaheedu waxa weeye inaan balaankii la approve garayn oona CSG serviceki uunaad hore ugu soconin kadib halkaas ayaad ku joogsanaysaa shaqadii kadibna adiga ayaa lacagta iska bixinaya programkii gelin tallaabooyinka markaa lagu approve gareeyo ama lagu ansixiyo CSG-gu maxay yihiin waa balaanka markaa lasoo diro eed usoo dirto county workers-ka ama shaqaalaha degmada ayaa la approve gareynayaa kadibna waxay u dirayaan FMS-ka ama agency-ga kaa caawinaya inuu lacagta miisaaniyadda ku hayo FMS-ku iyaguna markaa waxay soo dirayaan budget ama warqadda miisaaniyadda ku qoran tahay sida kharashka loo kala bixinayo county-ga ayaa ansixinaya oo approve gareynaya kadibna service-ka ayaa bilaabmaya waa la ilaalin doonaa dana qiimeyn
dambe ayaa lagu sameyn doonaa oo joogto ah. Haddaba intee bay qaadataa in lagu dhammaystiro codsigan CSG-ga ama application-ka iyo waxyaabaha la socda inta lagu dhameeyo? Inta badan waxay qaadataa waa inaad horta adiga qofka codsiga dirsanaya uu ku soo diro 2 week ka hor maalinta uu bilaabmayo balaanku. 2 week ka hor, kaba soo qaad haddii uu bilaabmayay May 5th, April 15th waa inaad soo dirtaa. Waa in CSG-ga markasta uu bilaabmaa bisha 1st, bisha bartankeeda ama dhexdeeda ama gadaasheeda lagama bilaabi karo. Markasta waa inuu bisha 1st uu bilaabmi karaa. BCA-da aad qaadanaysay aad ku jirtay, haddii aad BCA ku jirtay, waa inaanad kharashkeega hore u isticmaalin ama aanad over spend ku sameynoonad hore u isticmaalin. Macnaheedu waxa weeye kharash kugu filan inuu kuu yaallo oo aanad hadda iminka soo qaad bisha lagu jiro maahina bisha ku xigta aanad kharashkeegii sii isticmaalin. Taasi waxay dhibaato ku keenaysaa, caqabad ku noqonaysaa in CSG-ga waqtigii loogu talagalay lagu bilaabo. Mas-uuliyadda marka adiga ku saarani maxay tahay? Waxay tahay inaad tababarkan aad qaadato, CSG-ga training-ka aad qaadato ood xaadirto, in aad balaanka soo dirto ood codsiga isdiiwaangelinta aad soo dirato, in aad doorato financial management services-ka, agency-ga sida bangiga oo kale lacagta kuugu haynaya ee kharashka ku haynaya ee kaa caawinaya inay lacagta kula ilaaliyaan waa inaad doorato. Waa inaad sidii aad u qorsheyn lahayd lacagta ama wixii aad ku iibsan lahayd aad balaanka ku soo qeexdaa ood ku soo qortaa ood ku soo caddaysaa maxaa kaaga baxaya shaqaale maxaase kaaga baxaynin. In aad ilaaliso ood ka warhayso xaaladda caafimaad iyo nabadgelyo ee qofka qaadanaya adeegan CSG-ga isticmaalaya, iyo inaad ilaaliso ood ka warhayso ood la socoto sida lacagtu ay ku baxayso, kharashku meesha uu ku baxayo iyo meelusha uu marayo mar walba inaad ka warhayso. Waxyaabahaasoo dhan waxay ka mid tahay mas-uuliyadda qofka maamulaya programkan ama waalidka ha noqdo ama qofka kale ee qofka ka mas-uula ha noqdo ama qofka sarfiskan adeega caafimaad helayaba ha noqotee. Waa in uu qofkaasi intaasoo mas-uuliyadda qaadi karaa uu ilaaliyo qorsheynta. Mas-uuliyaddii ku saalnayd baa weli socota oon ku guda jirnaa. Waxa kale oo laga rabaa qofka adeegan helaya ama qofka maamulaya ee uu ilaalinaya in ay u diraan agency-ga loogu talagalay expense report-ka sidii loo qorsheeyay. Waxaa soo geli kara halkaa warqadaha timesheet-ka iyo sidii saacadaha sida saxdaha inaad u dirto oo agency-ga ugu tirto si lacagtii lagu siiyo lagu baygareeyo. Inaad raacdo Department of Labor Regulation state-ka qaybta shaqaalaha iyo ilaalinta shareecada ay u dejiyeen sharciyada u dejisan inaad raacdo ood iyagana u hoggaansato. In aad kawniga ogeysiiso ama degmada Hennepin County ogeysiiso wixii isbedela ama haddii eligibility-ga maxaa la yidhaahdaa ay wax iska bedelaan. Waxaa kale oo laga rabaa in aad haysato ood koobi ka reebato ood sawir ka qaadato CSG blanka iyo warqadaha la socda eed soo direyso, ugu yaraan inaad rekoordkaasi aad ilaaliso ood haysato ugu yaraan laba sano. Macnaheedu waxa weeye CSG-ga markaad buuxiso eed kawniga u soo direyso waa inaad koobi sawirka lahadhaa. Marka maxay tahay kawniga ama degmada Hennepin County mas-uuliyadda saarani inaan blanka approve karayso, in CSG-ga ay grantka authorize karayso oo isagana ansixiso, in ay monitor gareyso health and safety-gan caafimaadka iyo nabadgelyada iyo kharashaadku siday u baxayaan sanadkii markuu wareegu labaad gaadhana balaanka la renew gareeyo ama dib u cusboonaysiin lagu sameeyo. Taasi weeye mas-uuliyadda ka saaran kawnigana iyagu inay dhinacooga ay ka qabtaan. Marka hawsha waa la isla qabanayaa, mas-uuliyadna waalidka ama qofka mas-uulkay saaran tahay,
كونيغنا مسؤوليات باسعران قف والبنا مسؤوليات دي سوا إن لا قايب صدا وقف والبتيسة كصوبحو هلكن نوحا كاقهد لدونا إن هدي لصمينا يو أما بدلات أما dib u hagaajin dib u eegid in balaankan aad soo dirtay aad u soo dirtay kawniga revision lagu sameeyo oo dib loo eego dib loo qiimeeyo lama ogola inaad wax ka bedesho CSG balaanka 30 ee ugu dambeeya inta badan programku hal sano qaata 12 bilood buu qofku haystaa inuu wax ka bedelo ama uu wax ku daro laakiin hadii la gaaro 30 u dambeysa ama bisha ugu dambeysa balaanka waxna laguma daro waxna lagama bedeli karo ilaa ay arin xaalad degdeg oo caafimaad timaado mooyaane haddii aad rabto inaad wax ka bedesho dhowr siyaabood baad ku soo diri kartaa ama email baad u soo diri kartaa shaqaalaha CSG-ga ama fax ahaan baad ugu soo diri kartaa ama telefoon ahaan baad ugu soo diri kartaa intood soo wacdaad u sheegi kartaa waxaad rabto inaad bedesho oo ogolo laba week in lagugu soo jawaabo oo jawaabta lagu soo siiyo ilaa laba week bay qaadataa in wax ka bedelkaasi ama lagu daro ama laga bedelo kaawnigu waa inuu approve gareeyaa oo ansixiyaa wixii oo lagu daray ama laga saaray inta aanay u dirin aan qofku u dirsan authorization-ka una dirsan kaba soo qaad waxaad soo codsatay inaad wax ku darto waa inuu horta uu kaawnigu ku ansixiyaa uu ku ogolaadaa inta aanad ka codsan agency-gii lacagta ku hayay inay lacagtii kharashkaa kaaga baxday ay ku soo celiyaa kaba soo qaad shay baad iibsatay shaygii baad rabtaa lacagtiisii inuu agency-gu ku soo celiyo horta waa in balaanka aad ku darto oo kaawnigu shaqaalaha kaawnigu ogolaadaan oo lagu approve gareeyo lagu ansixiyo inta aanad lacagta codsan. Revision-ka badan ama bedelada badan ama dib u eegida badan ee inta badan soo noqnoqota waxa ka fiican inaad 3 biloodba ama quarterly aad u soo codsato. Hadda shay baad bishan codsatay, shay kalaad bisha cod kale codsatay, shay kalaad bishii ku xigtay codsatay. Taasi waa bedel badan oo ah aan kolka hore balaanka ku jirin taasi lama ogola waxa la ogol yahay dhowrkii biloodba inaad wax ka bedesho ama u ogolaato intood wixii aad bedelaysay aad hal mar isku geysato hal mar soo wada codsato intii 3 bilood oo isku xiga 3 shay oo kala duwan aad ka bedeli lahayd balaankeed oran lahayd kaasaan bedelayaa kaasaan rabaa inaan ku daro inaad hal mar intood wixii aad rabtay isu geysato aad soo dirato ayaa la rabaa halkana waxaan ku eegi doonaa balaanka sidee baa loo cusboonaysiiyaa markii hore waxayna soo sharaxnay qofka programka siduu u bilaabi lahaa siduu loogu approve gareyn lahaa iyo siduu isku diiwaangelin lahaa ee loogu bilaabi lahaa adeegan hadda waxaan ka hadlaynaa sidee dib loogu cusboonaysiiyaa waxaa loo dirayaa referral Minnesota Nurse Association-ka ayaa waxaa loo dirayaa warqad ah caddeynaysa inuu qofkani gaari waqtigii xaaladiisa dib loo eegi lahaa 6 bisha ka hor 2 bilood kadibna waxaa kale oon soo dirnaa oo Hennepin County soo diraya warqadaha foomamka lagu cusboonaysiinayo balaanka 5-14 bisha ka hor intuuna balaanku bilaabmin at least bil iyo bar baa lagu siinayaa aad ku sii diyaar galowdo inaad ku soo qorto assessment-igana lagu sameeyo marka la soo diro ay assessment-iga BCA assessment-iga lagu sameeyo haddii aad wax su'aalo qabto Minnesota Physician Nurse Association-ka wax oo kala xiriir su'aasha haddii kale ood rabto in aad balaanka wax ka ogaatana kawniga soo wac ama soo email garee ama fax u soo dir balaanka cusboonaysiintiisa iyo dib u cusboonaysiintiisa haddii aad rabto dib ugu ogaato marka 3 qodob baa sharaxaya renewal process-ka qaabka loo cusboonaysiinayo balaanka waa assessment-iga marka hore la sameynaya warqadaha renewal blank aad soo diraysa kadibna signatures iyo forms-ka marka aad soo dirto oo kawnigu approve gareeyo bay waxay u dirayaan u forward gareynayaan qolada in FMS agency-ga si ay iyaguna barchadka u soo diraan oo miisaaniyada warqadii ay ku soo qori lahaayeen sida kharashku u kala baxayo loo soo diro
waxaan is xasuusin doonaa qodobo muhiim ah oo aad ugu muhiimsan inaad programkan ka warhayso. Marka koowaad waxa weeye inaad raacdo oo u hoggaansanto sharciyada waaxda shaqaalaha Department of Labor la yiraahdo. Waa inaad iibsato kaliya wixii lagu approve gareeyay ee kawnigu ku ansixiyay. Waa inaad approval dalbato ood ansixin iyo ogolaasho dalbato ilaa inta aanad waxba aanad iibsan ama aanad wax dheeraada iibsan. Waa inaanad warqadaha ama timesheetka aad direyso aanad hore u sii saxiixin. Kaliya aad saxiixdo marka aad buuxiso. Waa inaanad hal mar shaqaaluhu ayna saacaduhu iska hor imaanin oo saacad qof kale shaqaynayo qof kale haddana uuna qoranin. Overlap ayaa la yiraahdaa, waa qof oo saacadahan isagu tirsaday baa qof kalena leeyahay waa shaqeeyay. Taa macnaheedu waxa weeye laba qof baa hal mar shaqadii wada fulinayay, taana lama ogola. Waa in aad rasiidada ama kootooyinka oo qalma maaragtay wixii lakaba soo qaad haddii aad codsatay waxyaaba aad iibsatay sidii wixii aynu hore uga soo hadalnay gluten free-ga ama maaragtay lactose free-ga dietkaas oo kale warqadihii rasiidadii aad ururisay hal mar bishiiba inaad celiso ood ku celiso agensiga si ay lacagta kuugu soo celiyaan. Waa in aanad samaynin oo aanad iibsanin wax ka dambeeya waqtiga lagu approve gareeyay waqti aan hayn. Kaba soo qaad bishii oo dhammaatay ayaad lacagtii bishaasi bishan haddana aad codsatay. Lama ogola taasi. Wixii aad iibsanayso iyo wixii aad codsanayso waqti qiyaasan oo la approve gareeyay oo la isla ogolaaday inay ku dhacaan weeyaan oo waqtigaasi gudihiisa aad wixii ku iibsan karto. Fadlan nagala soo xidhiir haddii aad wax su'aalo qabto ama warbixin dheeraada aad codsanayso. Hina Bean County Consumer Support Grant Teamka waxaad kala xidhiiri kartaa email addresska iyo coverage line-kaasi iyo fax number-kaasi kuugu qoran shaashada. Dhammaan saddexdaba waad nagula soo xidhiiri kartaa. Waxaa si fiican inaad email kula soo xidhiidho. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay inaad dhegaysato ood ka qayb gasho tababarkan maanta. Asalaamu calaykum.